حسكنا وماتا كقب سومي مقالة ده هرقيسة وحاكا سوقيب غلا وسير كاريمها قده وسيرو كلاو كترسان حكومات ده مسؤوليين حلبانو يمجاهدين حسكنا ايانا وحا سوقا من قابية جمعية ده مجاهدين ته سويال وقورين تبهال كاسي وحاكا هلاي قدومي كحيان كجمعية ده مجاهدين ته سويال مجاهي يوسف ميدل مالين تاريخ يا بينو تهي تاريخ ده وحا نوحو ساينا تدكو حويان هدي تاريخ ده وقهيم إن بدن بيك سوقيب كلاين للاما بريان قال يلا ما يدهدين قفل بالك سوك سور دلا واي التاريخ دو حينو تاي شيء مهمه تاريخ دو حلا يدهدا امدي حتان التاريخ لهي وخ جرا ماها واي التاريخ دو وخ لا اسكيغي وا مرايته لا اسكيغا اي لا يدهدا ما انت وحن جوغنا حرنمو سومالان بين جوغنا غوبنيمين جوغنا قيمه هيبي نغو تاغنت قيمه هي نغو تاغنت هاي وخا شرحايا او هدان تاريخ دا لحينين وين لوميان واحد مو دادت كنونا اني تاريخ دا او عدو يهين وايا دي مقالي رادو حرنما دي لحلن كيا دليي او ردي چريا هاين سيديبا لوغو سو هل قبي هدي اللي راعد كشيكين سيما چرتو سيدو كلا وحال كاسيكا هلي مسوليين يحل بانو سنم تهلا حصوصتو ان داد سو هل قمي چرين او تاريخ نولشتاني وكاينو كوچرني واناكساني قروح البدن او صور دين تاي إني شيرين كون نولي وح برابلة وما أركان إن أي وحكو قبان إيه إن أي وحكو قبان عافما ذيين لبت قليها دي كودح شوغان نين ما أنت عوضات كقبورنا إيه وحبالي لافاي أما وحبالي ميتشيرو وحن قبا فكرة آه هدي سويال أو آه شارتي وتاقن إنه وادي كتو مجاهدين تا إنه وح بدنو قبان كرتو مجاهدين تا داو عاما نافضا يدو الله سمعين يو فر رئيسين war xaqiiqda asayn u dagaalamaynaa asayn ku halgamaynaa wayna hawsheedu u socota reeramaynu lahayn marka asaran baa wax isku ahayd taasi yaa loo baahiyay ira taariikhdi war taariikhda yaa laga been sheegid wasiirka xigeenka wasaaradda beeraha yurub abiib iyo wasiirka wasaaradda arimaha gudaha maxamed kaahin ahmed ayaa gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay waxaan ay ka warameen taariikhda ay maalinkani leedahay alxamdulillaah waxaan anigu kamid ah dadkii soo yeel xiskeeda ka qayb galay ilaahay soo gaarsiiyay in kale ay ku soo sameeyaan mahad celinaya iyadoo jiye badan leh ayaan ka soo qayb galay iyadoo cid duwani haysata ayaan ka soo qayb galay iyadoo mujaahidiintii wadanka haysay hoggaaminayaan ayaan ka soo qayb galay anigoo aan amal hayn baan ka soo qayb galay anigoo magaci mujaahidnimada kaga qayb galay baan ka soo qayb galay anoo magaca sooyaal sita oo aanan laabi karay ma ka soo qayb galay barar badan oo intii dawladda muuse bixi jirtay inaan iyo wasiira ayaan ka qayb galay alxamdulillaah balle koob iyo soddon sanadood baynu ka joognaa burcaduur iyo afar iyo lix afar iyo siddeenta ka idin waxaynu ka joognaa siddeed iyo soddon sanadood koob iyo siddeeta kiina markii aysana ma aasaasantay oo maalintii burcaduuray ilaa toddoba sanadood ka horreysay na waxaynu ka joognaa dhowr iyo konton sannadood dhowr iyo afartan sannadood oo kale konton ku dhowaad baynu ka joognaa halganadaasoo dhacay ururkiyaasana marka aad khiisa aad xisaabiso maanta ilaa iyo maalintu aasaasmay maanta iyo markii halganku bilaabmay halganku dhammaaday maxaa laga joogaa waxaynu ka joognaa maanta muddada ilaa iyo maalinta in maanta somaliland ay ka jirto nabadgelyo inay somaliland ka jirto degganaasho inay somaliland ka jirto nabad dowladnimo kuulad cunaabi mm tv hargeysa shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega e-dahab